open eye. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Waxaan la joogay saaxiibtii Xafso, saacaddan way sii dhamaanaysay. Xilli dambe ahayd, waxay itir war ahayd dhawrda ahaysanayo. Ugu dambeyn, waxaan go'aansaday CC kamerada inaan daaro. Hadduu lacala dhib dhaco intaa jiifno ama nala soo weeraro guriga la dhaco camal. Si subaxii aan u ogaano, kamerada ayaa waxeeyay, waana seexanay. Haddaba, subaxii dambe, waxaa aragnaba ninna soo fiirinaa, ninkana waxa maxadin. Aniga waa yaab, muxuu naga fiirinaa talo? Waxaana sii go'aansaday inaan baaro muuqaaladiisa kulli iyo duubta kamerada. Laba sano ka hor qalad weynaa sameeyey, xitaa saaxiibteydii way nacday xiriirkii dhan ii jirtay. Anigana ciila ay qabtay. Waxaa sameeyo agaran waa waayo gabadhaas aada u jeclaa, la'aanteed ma noolaan karin. Anigana waxaa isiri, hadday ku jeclaad maxay kaaga carartay? Sidoo